laba lagu xukumay muxaadaraad iyo hal oo dumar ah iyo hal nin oo lagu xukumay sharciyada. Maxkamadda gobolka Saxil ayaa saaka xukuno kala duwan ku riday dad ku eedeysnaa muxaadaraad inay ka ganacsanayeen, iyadoo qaar kalena dembi ku weyday OCDC. Garsoore Axmed Yuusuf Ceeryaan ayaana warbaahinta u sheegay xukunkan dhacay. Bishii 7-aad 2019 waxay maxkamadda gobolka Saaxil dembi ku heshay Xaawa Xaashi Cadaawe Ina Qaali Maxamed oo 50 jir ah, waxaana maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Xukunkeeda waxay maxkamaddu cuskatay qodobka 4-aad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo baandooriyaha, xeer lambar 22-2002. Xukunsanta waxaa xadhiga looga bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo ahayd 17-kii bishii 7-aad 2019. Waxa kale oo ay maxkamaddu xorriyadoodii u celisay ayaan leh Kayse Maxamed iyo Umar Khayr Maxamed Xuseen iyo Sukhra Ismaaciil Daahir iyo Xamde Xasan Xaashi iyo Caasha Maxamed Xuseen oo ay maxkamaddu horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Mukhtaar Cabdi Aadan Ina Faadumo Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 milyan oo ganaax, 1 milyan oo ganaax ah oo lagaga xukumay hub sharci darra uu haystay. Waxaa lagu qabtay 54 caagadood oo muyasaxda hal la tiriyo bara iyo 7 dhalo oo diray Jiina iyo xidhmo yar oo xashishada. Waxaa jira gal labaad isagana maxkamaddu maanta go'aan ka soo saartay oo ah isna maandooriye oo ayada sanayaal ka ahaayeen Xaliima Axmed Caalin iyo Nimco Cabdulaahi Xirsi Ina Khatra Xirsi oo 40 jir ah iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin. Waxaa maxkamadda horteeda uu dembi kaga cadaaday Nimco Cabdulaahi Xirsi Ina Khatra Xirsi oo 40 jir ah oo lagu qabtay xashiishad dhan 1.25 kiilo. Waxaana maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaax oo ay kaga xukuntay qodobka 4-aad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha ee xeer lambar 22-2002. Waxaa kaloo maxkamaddu xorriyadoodii u celisay oo maxkamaddu horteeda waxba kaga caddaan waayeen Xaliima Axmed Caalin Ina Faadumo Aadan 50 jir ah iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin Ina Xiis Muuse oo 28 jir. Dabcanna taliyaha saldhigga xafadda wadajir Axmed Cawil Cabdilaahi Gane oo ciidankiisu soo qabteen ayaa isaguna warbaahinta u sheegay sida ay howlgalkan u fuliyeen. Dabeednaa annagoo u maraynaa sifaha sharciga ah labadii guri waanu galay. Mid waxaanu ka soo saaray xashiishad 12 xidhmo ah oo miisaan ahaan noqonaysa 1.25 kiilo kilogram iyo 3 qof baan ugu tagnay. Gurigii labaadna waxaanu ka soo saaray 7 qof iyo 45 caagadahan mayasaxada ah ee halka litriya barka qaada iyo 7 dhalo iyo inax yaro xashiishada 10 qof iyo maandooriyii dhammaan waxaanu anagu soo gudbinay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaana maanta la xukumay 3 qof oo ka mid ah oo midna xashiishadii ku cadaatay, midna khamrigii ku cadaaday iyo kii haysashada hubka sharci darrada ah. Saddexda ayay maxkamaddu xukuntay, intii kalena waxay u celisay xorriyadooda. Tirii ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saaxil Gaashaanle Jaamac ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay taliye Gane iyo shaqada hufan ee uu qabtay. Waxaan leeyahay walaal, gaar ahaan saldhiggan waa aad baan ugu boorinayaa, isagoo weli ku cusub iyo aan bil dhamaysan
talabadan oo qaaday waxa ay mid dhirigelina anaguna aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Kadib xukunkaasi ayaa khamrigaasi kala duwanaa oo dhamma 54 caagadood oo mid walba yahay 1 liter iyo badh kuna jiray caagadaha muwaasaxada ay biyaha lagu keeno iyo waliba 7 dhalo oo ah khamriga mukhaadaraadkan oo yaqaano dareejinka ayaa goob fagaar ah lagu burburiyay oo lagu gubay iyadoo lala gubay xashiishad iyaduna ka mid ahayd mukhaadaraadkii la soo qabtay.